ilogi bishii sideedaad ee sanadkii ina dhaafay ee laba kun labaatan iyo saddex dalka etoobiya waxaa ka dilaacay jabhad jabhadan ayaa qabsatay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala gobolka amxaarada ee waqooyiga dalka etoobiya maleeshiyaadkan waxay awoodeen inay gudahay u galaan magaalooyin waaweyn oo gobolka amxaarada ah sida gonder iyo magaalada baxar daar jabhadan magaceeda waxaa la yidhahdaa fano waa jabhaad ay leeyihiin dadka amxaarada qowmiyadda amxaarada ayaa dadka itoobiyaanka ka ah ku dhowaad shan iyo labaatan boqolkiiba jabhaddan ayaa dhalatay kadib markii dadka amxaaradu ay dareemeen in xuquuqdooda siyaasadeed la siinaya dadka oromada oromada ayaa ah qowmiyadda ugu tirada badan dadka itoobiya waxaana tiradooda lagu qiyaasaa soddon iyo laba boqolkiiba guud ahaan tirada, tirada itoobiyaanka marka la eego dalka etoobiya oo sanad kahor ka soo baxay dagaalkii gobolka tigreega ayaa haddana u muuqanaya inuu dagaal kale uu kaga furmay gobollada oromada iyo amxaarada an eegna qowmiyadaha kala duwan ee etoobia warbixintan uu daabacay wargeyska weyn ee lagu magacaabo caspian ribort ayaan inta badan waxaan kasoo qaadanaynaa macluumaadyada ugu muhiimsan etoobiya waxay hooy ee u tahay qowmiyadaha kala duwan kuwaasoo haysta diimo kala duwan iyo shucuub kala dhaqan ah oo laakiin danto ay isu keentay kuwaasoo la sheegay in qasab la isugu keenay qowmiyadda oromada ayaa qowmiyada ugu nambarka badeen ay ku nool gudaha dalka etoobiya warbixinnadu waxay sheegayaan in oromada tiradooda ay gaaraysa afartan milyan oo qof amxaaradu waa qowmiyada labaad ee ugu tirada badan dalkaas waxaana warbixinadu ay sheegayaan in tiradooda ay gaarayso shan iyo labaatan ilaa i lix iy labaatan milyan soomaalida iyo tigreega ayaa ku jira kaalinta saddexaad waxaana tirada dalkaas ay ka yihiin kudhawaad lix dhibic shan boqolkiiba haddaba siday ku bilaabatay jabhadafano tigreega ayaa xukunka dalkaasi la wareegay sanadkii kun sagaal boqolko iyo sagaashankii kadib markii ay afgambiyeen xukuumaddii amxaarada waxaa dalka ay maamulayeen ku dhawaad soddon sano iyaga oo wadanka ku qabtay gacan bir ah waxay xigtaysteen dhaqaalihii dalka waxay noqdeen kuwo isku kooba dhaqaalaha itoobiya waxay leexsadeen deeqihii caalamiga ahaa waxaa kaloo ay maamuleen kuraasta siyaasadda ee ugu muhiimsan dalka itoobiya waxaa xukunka dalkaasi qabsaday abiya axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda oromada halka hooyadii ay kasoo jeeddo qowmiyadda amxaarada abiy axmed ayaa markii xukunka dalkaas uu qabsaday waxuu la soo baxay dardar siyaasadeed wuxuu heshiisay nabadeed u la saxiixday waddamada deriska ah wuxuu cafis u fidiyey siyaasiyiintii xirxirnaa waxaa kale uu ku baaqay maalgashi shisheeye tallaabooyinkan ayaa soo jiitay indhaha caalamka taasoo sababtay in abiya axmed lagu abaalmariyo biladda nobel biis price innagoo horey kaga soo hadalnay qaabkii uu ku helay biladan abiy axmed markii muddo kooban uu joogay kursiga madaxtinimada ee dalka itoobiya wuxuu xilalka sare u ka qaaday siyaasiyiintii kasoo jeeday qowmiyadda tigreega waxa uu xirxiray saraakiil badan oo tigre ah oo u ku eedeeyey in ay geysteen falal bini-aadanimada ka baxsan taasi waxaysababtay inakacdoon ay kadhashaan gobolada tigrega waxaa dagaal ba'ani uu dhex maray jabhada ama qowmiyada tigrega ee t b l f taasi ayaa waxay sababtay in kacdoon uu ka dhashay gobolka tigrega waxaana dagaal ba'an uudhex maray jabhada qowmiyada tigrega ee t b l f iyo dowlada dhexe ee etoobia dowladda ayaa markii hore u akayd inay xakamaysay dagaalyahanada tigreega laakiin dagaalyahanada tigreega ayaa soo rogaal celiyay waxaanay soo riixin ciidankii dowladeed tigreega ayaa la heshiiyey jabhadda oromada waxaana ay bilaabeen inay iska barbar dagaalamaan taasoo sababtay inay hareereeyaan ciidankii dowladda itoobiya heer ay soo gaarsiiyeen daafaha magaalada addis ababa abiya axmed ayaa markaas wuxuu la yimid xeelad uu kaga badbaadayo in caasimaday ku dhacda gacanta jabhadda tigreega ama oromada oo iswata waxaana uu la heshiiyey jabhadda amxaarada ee faano jabhaddan waxay dib ay u riixday degaalyahanadii tigreega iyo kuwii oromada markii tigreegii ay dib ay u gurteen oo ay ku noqdeen gobolkoodii jabhadda faano kama aysan harin balse waxa ay daba socotay heer ay gudahay u galaan gobolka tigreega oo ay qabsadaan qayb ka tirsan gobolkaas amxaaradu waxa ay qabsadeen qaybta galbeed ee gobolka tigreega qaybtan waxay ahayd qaybta ay deganaayeen dadka amxaaradu oo tigreega ay barakicyeen muddadii soddonka sano ahayd ee ay maamulayeen dalkaas jabhadda faano waxay qaybtan ay ka qabsatay gobolka tigreega ay ka geysatay falal bahalnimo ah waxay laayeen tigreegii ay meesha ugu tageen waxay ka geysteen kufsi dhac iyo boob aan kala joogsi lahayn jabhaddan ayaa ficiladan ay samaynaysa waxay ku sheegtay argoosi ay ka argoosanayaan tigreegi iyagaba xadgudubka u geystay soddonkii sano ee ay maamulayeen dalkaas qaybta amxaarada ay ka qabsadeen gobolka tigreega waa dhul barwaaqo ah oo beerashadu ku fiican muddada yareed ee dagaalka tigreega uu socday ayay jabhadda faano waxay qaybtaasi ka tirtirtay dadkii tigreega ahaa ee degenaa waxaanay abiye ay ka codsadeen inuu ugu daro gobolkooda maadaama ay taariikh ahaan iyagu leeyihiin abiye axmed wuxuu heshiis xabajoojina u la galay jabhaddii tigreega wada hadalkaas lagama soo qaybgelin jabhadda amxaarada ee faano qodobada wada hadalka ee tigreega miiska ay soo saareen waxaa ku jira in loo soo celiyo dhulka laga qabsaday jabhadda tigreega waana qaybtii ay qabsatay amxaaradu ee aynu soo sheegnay abdiy axmed wuxuu qalinka ku duugay oo uu ogolaaday in la soo celiyo dhulka laga haysta tigreega amxaaradu arrintan way ku gacan seereen waxaana ay diideen inay soo celiyaan qaybtii ay ka qabsadeen gobolka tigreega waxaana ay sheegeen in dhulkan uu yahay dhul markii horeba ay amxaaradu lahayd aynu eegno oromaynta etoobiya magaalada adis ababa ayaa waxa ay ku taallaa gudaha dhulka oromada laakiin waxaa deggan oo aqlabiyad ku leh qowmiyadda amxaarada waxaa la sheegay in abiya axmed uu bilaabay inuu oromeeyo magaalada adis ababa oo uu ku soo guro dadka oromada ah siyaasiyiinta amxaarada ayaa mar walba waxay ku eedeeyeen abiye axmed inuu oromaynayo guud ahaan magaalada adis ababa ee amxaaradu ay aqlabiyadda ku leedahay tani waxay sii dhiirigelisay dagaalkii amxaarada ay kaga soo horjeedeen abiya axmed iyo siyaasaddiisa bishii juun sannadkii auhadal abiya axmed uu jeediyey waxa uu ku sheegay in oromada oo ah qoowmiyadda ugu tirada badan ee dalka itoobiya ay ku dulman tahay saamiga siyaasadeed ee guud ahaan itoobiya wuxuu hadalkiisa uu raaciyey in amxaaradu ay ka heshay saami ka badan inta ay helaan qowmiyadaha kale hadalkan waxaa xigay dilal ka dhacay gobolka oromada waxay oromada maalin kaliya ay dileen shan boqol iyo konton beereley amxaaro ah oo ku noolaa xadka ay iska galaan axmaarada iyo oromada dhacdadan kadib maxaa dhacay waxaa xoogaystay jabhadda amxaarada ee fano waxaana ku soo biray dad aada u badan jabhada ayaa noqotay jabhad xooggan oo tiro badan taasi waxay keentay in bishii sideedaad aakuaayoadee weeraro ay ka geystaan saddex magaalo oo ah kuwa ugu waaweyn gobolka amxaarada waxay qabsadeen garoonka diyaaradaha magaalada gonder lagu magacaabo waxa ay ku dhawaadeen inay gacantee ku dhigaan magaalada baxardaar inkastoo dib looga saaray goobihii ay qabsadeen haddana jabhadda faano ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysay waxaanay walwalba anay ku haysa xukuumadda biya axmed waxaa kaloo rajada amxaarada sii kordhinaya waxaa taageeraya janjawiidka suudaan iyo eretreya ciidanka janjawiidka ee suudaan ee ka dagaalamaya halkaasoo leh kibra dagaal oo aada u ballaaran waxay tababarre y u fureen jabhadii amxaarada ee faano haddii janjawiidka tababar ku filan ay siiyaan jabhaddan waxaa la filayaa inay si fudud ee uga adkaan karaan militariga etoobiya waxaa kaloo janjawiidku ay jabhadda axmaarada ka caawiyeen hubabka fudud iyo kuwa culus waana meesha loo soo marsiinayo noocyada kala duwan ee hubka dowladaha gobolka ee kulugtaleh dagaalka ka soconaya gudaha etoobiya eritreya ayaa iyadana waxay tahay mid taageero weyn u fidisa jabhadda amxaarada eefano markii uu socday dagaalkii gobolka tigreega waxaana ay tababareen askar badan oo jabhadani ka tirsan waxa ay ka caawiyeen inay gacanta ay ku dhigaan qeybta galbeed ee gobolka tigreega jabhadda faano waxaa la sheegay in ay e ku hub urursatay buuraha gobolka amxaarada waxaana macquul ah in weeraro kadisa ay e ku soo qaadaan ciidanka itoobiya wakhti kasta xaalada itoobiya xa e Ta e ka taagan waxaa sii adkayn karaya haddii ay ku soo biraan janjawiidka suudaan iyo eritreya janjawiidka iyo eritareya ayaa taageero ballaaran u fidin doona jabhadda amxaarada taasi waxay keeni doontaa in gobolka e ay ka saaraan ciidanka itoobiya ama ay ku dhiiradaan inay gudaha ugalaan adis ababa iyaga oo kaashanaya jabhadaha kale ee ka dagaalamaya itoobiya waddanka itoobiya ayaanan ahayn wadan la ballanqaadi karayo sii jiritaankiisa waana mid baabi'i kara xilli kasta marka la eega jabhadaha kala duwan ee halkaasi ka dhisan iyo dagaalka qowmiyadeed ee itoobiya ka jira haddii jabhada amxaarada ay ku guulaysatay inay gacantay ku dhigaan gobolkooda kadibna ay ku dhawaaqaan madax banaani waxay sababi doontaa in qowmiyadaha kale ay ku daydaan iyaguna ay ciidanka itoobiyaanka iska saaraan ee dowladda dhexe da oo ay madax banaani ku dhawaaqaan taasina waxay sababi doontaa burburka itoobiya